وقتي أي صودود هي عيد عرفه أو آه وقتي غيضة أي حولها وضد اللقى يبصر صماليا وحام مجال ده بلد ويني حرمت قبل كهيرا لقى درامي كركعة يبصك كلا دوري حولها سيدو وربحين أرنتها سيكو سابسن بلد وينك كصودري وريها هالكاس إنه صور ما بشير عبد الله إسمان iyadoo maalmeer kaarsan tahay ciidda weyn ee loo yaqaan ciid al-adha ayaa waxa diyaar garow balaar laga dareemaya suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee lagu iibiyo xoolaha waxana ay dadku si weyn isugu diyaarinayaan sidii ay farxad ugu soo dhaweyn lahaayeen ciidda weyn ee ciid al-adha goobaha laga dareemayo u diyaar garowga ciidda ayaa waxa kamid ah suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo xoolaha nool waxana mar aan booqday suuqaasi aan kula kulmay qaar kamid ah dadkii iibsanaya xoolaha xoolaha horta loodo laban waaye loodo waaweyn jididka baaburtaan uga loo keenay dhe kanaasatadi hore gadaas meen ku abadaas ee baaburta qaale wadhay erka bariis boqolal gadaa ee goor aad sii tuul gadaa ah maana ariga dhaha oo mid ku sare oo mar aan mali iyo 800 laakiin jarkan waxa mar aan 100 doon hadba sidoo soo qeyno waxa ay maadan bokol iyo gol tiiran degmooyinkiisa ilaa waxa ka imaadaa sanad kasta waa uu ka bedelaya xilliyada kale iyadoo xilliyada marka la soo gaaro xoolaha ay yihiin kuwa aad u qaaliyooba qaarkood waxay ii sheegeen in xoolaha loo iibgeeyo wadamo kala duwan caalamka mid ah waxaana hadda si xawli ah ugu socda suuqa gobolada dhexe ugu weyn ee ku yaalla magaalada Baladweyne ee lagu iibiyo xoolaha nool iibsashada xoolaha kuwaasi oo lagu talagalay in loo qalo maalinta ciidda foodan ugu soo hayso si kastaba ahaatee waxaa laga dareemayaa suuqa mashquul aad u ballaaran iyadoo maalin kasta laga iibiyo xoolo kala duwan soomaalida guud ahaan waxay ka sameen yihiin in la gowraco neef maalinta ciidda ciddii heli karta oo soo iibsan karta laakiin waxaa jira qaar kale oo aan awoodin in ay soo iibsadaan iyadoo laga dareemayo marka aad marayso qaybaha kala duwan way ku sugan yihiin dadka soo barakacay ku yaala magaalada Baladweyne laakiinse dad badan ayaa u diyaar garoobaya maalinta ciidda oo wax yar ay kaarsan tahay Bashir Cabdullaahi Cusmaan Telefishiga Caalamiga Soomaali Channel Baladweyne